waxaan ku dhashay tuulo la yiraahdo Tawfiq oo u dhow degmada Kantweri. Aabbahay wuxuu dhintay anoo 3 sano jir, hooyaday la noolahay. Hooyaday mar walba waxay jeclayd wanaaggii. Hooyaday waxay dhahday wiilkeedii waxbarasho ku jira iskoole, kadib dugsi dhexe waa u dugsi dhexe dhammeeyey. Markii anigaan iskoolka aan dhammeeyey kadib, hooyaday waxay soo dirtay waxbarashadoo afgooye inaan cilmi raacdo. Kadib afgooye markaa imaaday, meeshana shaaba haystay. Anna waxyaabaa ay sameynayaan markaas way ila saxnaayeen. Saas darteed waxaa isku gaasay inaan ku biiro. Hooyaday ogeynaa afgooye ugu biiray. 3 sano jir markaas. Kadib waa caddaystay hooyana u sheegay waxaan ahay waxaan la shaabanahay dhahay. Intaa kaa qarin kale waa kaa qarin dhahay. Inaad maqashid marka aad raalli ka maceen, laakiin runta inaan kuu sheegay dantii uu qasabtaanaa. Ani waxaa markaas aaminsanaad inaan dowlad iyo waxaas ay gaal igal raacyihiin. Marka ani markii isla markii waa la qaaday, Landbura la geeyay, xero tababara meeshana loogu furay. Ani waxaan nasiib u yeeshay inaan noqdo kuwo xisbo. Xisbin waxaa la yahay booliska camal magaalada jooga. Soo haddana nasiib darro, haddana waxaa laigu qoray meeshii ani ahaa. Aan ku dhuumin jiray Kantweri. Markaas waxaa la ii sheegay waalid iyo walaal toon inaan anaga u jahanjahan. Animaga waxyaaba badanaa soo maray markii ay ku biiray shaqada, markaa ku biiray magaalada. Horta amni iyo kala dambeyn horta waa ka suurtageliyay. Ani gabi ahaanba waxaan soo abjaray jaad isyaar in meesha mamnuuc ay ka tahay. Salaad xilligeedana qof uusan banaanka raadkayo. Ilmaha oo waxaa jiray yaryar, adii 15-16 ahaasha muddaad ugu weyn. Inta kalena qaar ani ama leh qaarna iga sii yaryihiin. Waxaa jiray oo dagaalada afkooda ku geli jiray. Marka ayaga ani aan la shaqeynayo, 2 sano iyo googo markaan la shaqeynayo, markaas waxaa go'aansanay ani nafsadiidana qarxiyo. Wallaahi anigoo wiil yar inaan dhinto waxaan ku jeclaaday ilaahay magaciisa ahayd. Waa wax aan iga go'anay ahayd markaas, wax aan aaminsanayn ahayd. Bis adi markaan go'aansaday taas, ani waa soo baxay, waa soo baxbay dhabaantag oo dowladda ay joogto. Kadib waxaa dhacay qarxi weynaa oo kawaan ka dhacay. Meeshaas waxaa ku baaba'day 250 qofood oo shacab ah. Maalintaas qarxa dhacay meesha waa joogay. Meeshii oo istishaadadii ay ka dhacday, qarxaas oo ka dhacay, ma aysan ahayn wax oo loo dulqaadan karo, maayeen shacab caadi ahaayeen. Markaasaan dareemay waxaana go'aansaday inaan isaga baxbataatan. Way jirtaa inaan cabsado, laakiin cabsidii ani ma ahan inaan dhinto. Ma ka cabsaday, waa cabsadaa mararka qaar. Laakiin waxaa igu go'an program ah nafsada meesha Ilaahay keenay inay ku go'eyso. Taasaan aaminsanahay, magaalada taasaan ku maraa. Ani noloshii si caadigeeda ku soo laabatay. Waxbarashaan helay, kombuyuutaran bartay, waxbarashaa maadiyana helay, wax walbaa helay. Ani hadda mustaqbalka, ani hadda waxaan rabaa inaan noqdo qof ani isku filan shaqsiyadiisa, dalkiisa, dadkiisa anfaco.